waxaan lagu magacaabay qof dilaa ah anigii u dadaalayo oo wax walbana maxay ahayd ka gubanay in la cadeeyo sida qoraxdo kale loo cadeeyo dambiga asaga ah oo culayskii oogisti xafiiska xeer ilaalinta iyo baaristiisii ay saaran tahay in eedaysanuhu uu cadeeyay laftarkiisa inuu shidaal soo gatay inuu dab soo qaatay jinsaar inuu gubay maqaantiyaashii baa cadeeyay maxkamaddu waxa ay ka soo gaangaari doontaa asbaabta uu soo jeediyeen qareennada difaaca eedaysanaha iyo jawaab celinta uu ka bixiyey xafiiska xeerareeha guud fadhiga maanta waxa uu ku saabsan yahay rafcaan uu soo qaatay eedaysane Sayid Cali Macalin Daa'uud uuna ka soo qaatay xukun maxkamadda gobolka Banaadir ay ka soo saartay gal kaasumadiisu tahay 147/24 taariikhdu markay ahayd 6/3/2024 xukunkaas oo ay maxkamaddu ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogashaa xukunka waxa ku qancuwaayay haddaba rafcaan ka soo qaatay eedaysanaha iyadoo qoraalka rafcaan qaadashada ay maxkamadda gobolka oo ah midda laga soo rafcaan qaadanayay qabatay 30/3/2024 haddaba maxkamaddu waxay marka hore u yeeraysaa eedaysane Sayid Cali Macalin Daa'uud Sayid Cali adiga rafcaan ka soo qaatay soo ma xukunka maxkamadda haa madan gudoomiye okay sababta ugu qancuwaysay oo rafcaan kuga soo qaatay maxkamaddu ma sheegi kartaa oo sheegi karaan haye sababta xukunkan rafcaan uga soo qaatay mudan gudoomiye waxay tahay in lagu xadgudbay anoo dhibana ah dhibka laysay dul saaray oo lagu magacaabay inay ahayd dilaa xaaskiisa iyo carruurtiisa dilay taasna aysan ahayn mid aan jirin ku celi maxaad tiri anigii in laygu been abuurtay awgeeda xukunkan rafcaan mudan gudoomiye uga qaatay xaaskiisa iyo carruurtiisa dilay ma jiro waxaa lagu tilmaamay nin xaaskiisa iyo carruurtiisa dilay sida awgeed oo qof maxay ahayd laygu magacaabay qof dilaa ah dembigiina aanan geysan sidaas rafcaan uga qaatay waxaan halkan u imaaday inaan cadaalad helo sidee wax u dhaceen marka ma sheegi kartaa waa idin sheegi karaa mudan gudoomiye halkan ma waxaan kaaga ramaa sidii intay kaaga bilaabaa ma habeenkii dhibka dhacay subaxdii miyaan kaaga bilaabaa mudan gudoomiye mise isla waqtigii dhibka oo dhacay adiga soo wartid noo sheeg horta mudan gudoomiye dhibkan waa dhacay waana waxa ogahay Soomaalina ayaa ogtahay dab inuu guriga ka kacay xaaskigana dhib uu ku gaaray laakiin aniga maana ahayn qofkii maxay ahayd xaaskiisa dilayay ama dabka ku shiday uu gubay waxaan waxa ku dhaceen sikadiisa oo lama filaana dabkiina guriga waa ka kacay sababo buuq awgood aniga xaaskii aan isku buuqnay dabkii markuu kacay kadib waxaan u soo baxay ayadoo gubanayso waan badbaadiyay labadeedii gacmood waa ka gubtay dhagaha waa ka gubtay intaas daaweyna la igu waday ilaa sanka waa ka gubtay gudaha waa ka gubtay dhibkayga mudan gudoomiye qof soo fiirisa malaa keliya waxaa lagu mashquulay dhankii kale waxaan lagu magacaabay qof dilaa ah anigii u dadaalayo oo wax walbana maxay ahayd ka gubanay ay abukate si waafaqsan qodobka 231 fakradiisa koowaad xeerka habka ciqaabta maxkamaddu waxay soo gudbisaa sababta keentay inaad xukunka maxkamadda gobolka Banaadir rafcaan ka soo qaadataan asbaabta rafcaanka aan u soo qaadanay waxa waaye qaanuun ahaan xukunkan ma waafaqsana shariicada islaamka sidoo kale ma waafaqsana procedure-kii tan kalena ma laha qodobka lagu dhisay ma aha qodob xeereed oo xeerka ciqaabta muhiim u ah sababtu waxa waaye shuruudihii qodobka uu lahaa 434 xeerka ciqaabta ma dhammaystirna marka shuruudahaasi ee aanan la helin waxa waaye kow inuu qofku dembi leeyahay uu dembi keensaday labo waxa waaye in qofka dhibanaha ah uu sheeganayo dhibkiisi cid sheeganaysa dhibkii hadda male oo dhahaysa anay ugu dhacday laakiin waxaa sheeganayo waalidaa sheeganayo qof kalaa sheeganayo saddex wuxuu leeyahay isla qodobkaas asaga ah in ay jirto in la cadeeyo sida qoraxdo kale loo cadeeyo dembiga asaga ah oo culayskii
أوغستي حفيز كحير لالنت إبرستي سي أي سارنتها تن أفراد وحوالي مدن قدومي ومهم دعوة كستو إن قفكو أي تهاي قف ربيتان كيس أما أي كجو أنتهاي إنه فلكس أسرع أهو قالوا أنت سو شروطه اللي جرب مركا ما دم يستير من قطبك أسرع قطب بلسكو أهواي إذا السنة أي نتهاي إن رعفان لجقاته محكمة دنا أن أصوب بالبجنو إن إجران طريقين كلا ولا راعي كرو كاسونو أي سن أهن متكل ربي إن الراعو تن كلا مركا وحنك سوق بجبينا يا وحن ديار أنهاي هذه أي سن جيرين عدي ما كلا أوديري ما في لايو إن إجران إن أسباب تنا محكمة دو أي قادته جو أنا أي كجارتو وأنا كوكل صونا أنا بعد ما أي ورئيسي هو رسي سي إذا سنة حتى جرجة تحدي سأ مقالك كجرتينا أي نجرين دعوة دين ولي أي كوس عطو ورقي أسرع أهاي أو أي نجرين مال عدائم الله كأني كرا أما لو إفين كرا محكمة دوحان وما حد علينا بجيسي أي ويالتي سوقد بنتين الرعفان كا أن ما تسوقد بني وحنا رجينا أما عطسنا وحنا عطسنا وسي شرف له عطسنا إن محكمة النجاة أقبشه أسباب تينا رعفان قادة شدا إيه أن كسليني خضبدي مناسب كوكوها محكمة دوا ما هاد سنتاه هدي أن دودة بدن أو هل كانوا قريم كسوجيدي أن يركو كوابو نحركا أيها إن إيري سنه عدية بالأفتر كيسو إنه شدال سوقتي إنه طب سوقتي جنسار إنه قبي ما كانت ياشي بعدي وحقنا بعدي حصل ياشي واحد جري إسخلاف رعسين تقرينا دا يدودو دي هوري يدودو حد با آد أن يعني محكمة دها هاي دا عدالة دنا كنفيوسكو أبو راي حي لي waxa ka buuxadoodahooda iyo qoraaladooda qareenada kuma tala gelin eedaysanuhu ma gubin guriga lama gubin ee koronto iyo wax kala dilay shuhu amdi weeye ayada isgubtay ma dhiman sababtu gubitaanka qolka jiif arimo noocaas oo qalato oo ah arimo ayagu isburnaaya laftarkooda mudan ugu doomiyay xarad sharaf leh waxaan maxkamada sharafta la aan rabay inaan soo koobo aniga oo asbaabta rafaanka qareenadu soo gudbiyeen jawaab celinteedii iyo doodafeedkii soo gudbiyeen soo koobayo waxaan rabay inaan u soo gudbiyo codsi codsigaasi waxa uu yahay inaan gudoomiye maxkamada sharafta leh maxkamada rafaanka gobolka banaadir xafiiska xilaliga guud ee qaranka asagoo soo gudbinaya oo xuskanaya asbaabahaas iyo jawaab celinta uu soo gudbiyay maxkamada oo maxkamada sharafta leh ka codsanaya koob saddex qodob qodobka koowaad waxa weeye inay diido rafaanka qareenada xalane loo fiim ee sumadiisu tahay ha la fa statement 2/2024 inay diido ee ku taariikhaysan 28/3/2024 وجاءت كيسونا رعفان لدكو حكم كمحكمة قبل كبنادر سمديسو تهي ما قاء با سلاش تا عقلا سلاش بقول أفرتني تدو سلاش لباكون لباتني أفر با أحادا بقول لباتن سلاش لباكون لباتني أفر سواء بحي لحد بيشد حاد لباكون لباتني أفر توتل إني رعفان كاس أي سوقاتين أي ديدو لابو إن محكمة قبل كبنادر أي أقبشوه jawaab celinta xafiiska xeeraliga guud ee qaranka ee sumadeedu ku xusan tahay raacsinta ama jawaab celinta aan soo gudbinay inay aqbasho saddex inay ayido xukunka maxkamada gobolka banaadir ee aan sumadiisa soo sheegay ee ku taariikhaysan 6/3/2024 kana soo baxay maxkamada gobolka banaadir inay xukunkaana ayido intaas aan ku soo koobayaa maxkamaddu waa maasanta maxkamaddu markay dhageysatay asbaabta rafcaanka ay soo gudbiyeen qareenada eedaysanay Sayid Cali Macalin Daawud iyo jawaab celinta uu ka bixiyay dacwadoogaha ku matalay dacwadan xafiiska xeerariyaha guud si waafaqsan
قضبك لو بقول صدني يكوف خديس وكوباد يحير كهبك عقابته محكمة دو وحاي كسو قانقاري دون تاه أسباب تاه وسوجي ديين قرينا ذا دفاع عيدي سنة هاي جواب علينته وكبيحي حفيز كحيرو ليه قود وحاينا دعوة دو سمين مدين دون تاه سيدو وقصفر تقلسان فريقي ماان تاه ومحكمة دو كوريكي ستي أسباب ترفع عن غادة شدا انت سيونوغو إيجي هاي فريقك لنا محكمة دا يسو مدين دون تاه محكمة دو عينو حرنته السلام عليكم.